صومالي جعيلك خفوك سريو سياسي دادكيسا سمين كلا وداغي سمتا بإنتودا على أوتالا سارتي ماتيدا قعان سيئة سوالو غرغاري وداني كسي فووي اندوب كلا سارو مدينو سوي سمتلي يا عانا سير ما قوى ديخسيا وداني كسي فووي اندوب كلا سارو مدينو سوي سانتا خير سردي مبارك ساتر علان كوتوغينا سامي بانكو ودعينينا سوغان تانكو تاغيرينا هلاو كانكو ساعدينا ساعتي لو دورتي سامة اليوم سخيري كوير صومالي الكل ملكستي كتوغيين ويسركعين فرحت باي اولا سيحن وايين سانسان نواليد باسامي سي سبيرا دادا يوسيتين رابطان سماوذا كور بيكو سودي نيين صدو فرماجة بيكو سودي نيين قال كايو سيفنير سودين تدحتيل ويسكسيكيين ويستسامحين waxaa sugan sokeeyii iswaaya sababtaada ku midoobay samataliyow waxaa sugan dadkii kala sabnaabaa sababtaada ku heshiiyey samataliyow sinani cadaalad baa lagaa sugayaa sharciga inuu sareeyo baa lagaa sugayaa saami qabsi xaqa baa lagaa sugayaa si sax oo saluug aan lahayn oo Soomaali u dhantaha laga sugayaa afar division inaad suulisid adaa laga sugaa kalsareen inay dhamaato adaa laga sugaa santuleen inay dhamaato adaa laga sugaa ummad siman inaan ahaano adaa laga sugaa lacag sarifle saluug iyo jimaabe sidaasile loo soo sameeyo adaa laga sugaa waxaan uga siraad inuusan ku heli leen inaad xoogga saartid
Furfuristoo lagu abyaa ra'yiga odayaashay injeer garabku ay dhahaan inaad dabuurtido waanaad cabaadiyo inaad ayda haboon inaad ayda haboon jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ra'iisul wasaaraha waxaan rabnaa inaan salaano kaleeto gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada gobolka Banaadir dhamaantiis heer gobol iyo heer degmaba martida kaleeto ee marti sharafta ka soo qayb gashay barnaamijkan ama xafladan weyn oo lagu soo dhaweynayo ama lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane iyo marweyne assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh salaam kadib xafladan waxay u agaasiman tahay soo dhaweynta iyo taageerada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo mar dhawaad oo magacaabay madaxweynaha federaalka Soomaaliya mudane iyo marweyne waxaan rabnaa halkan u taagannahay inaan soo dhaweyno ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynihiisaba sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkan ka salaano dhammaan madaxda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto gudaha iyo dibadda waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno waxaad moodaa in la galay waa cusub Soomaaliya way ka gudubtay dhibaatada sida hadda muuqato saadaashu ay soo socota ay noo sheegay saad ogtihiin madaxweynaha wuxuu ku soo baxay isbedel wuxuu ku soo baxay rabitaanka shacbiga waxaad ogtihiin in gudaha iyo dibaddaba laga soo dhaweeyo looga mudaahiraaday sidoo kale waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha oo soo xushay saasoo kaleeta in loo soo dhaweeyo loo mudaahiraado oo shucuurta shacabka ay bannaanka u soo baxdo arrintaasu marka waxay keeni doontaa biidnillaahi kariim dhibaatada Soomaaliya inay gebageba tahay inaan helnay maanta madax u qalanta hogaaminta dalka iyo dadka waxaan ka rabnaa marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisaba in isbedel la dareemi karo oo dadka Soomaaliyeed ay uga bogsoodaan dhibaatadii soo madaxda sida nala ka rabaa waa sidaas ilaahayna markaasay suurtagal tahay inuu na garab galo waxaan leenahay mar koobaad iyo mar labaadba way mahadsan yihiin degmooyinka gobolka Banaadir sida marka meeshiina jooga codkiina ka wata meeshiina ka shirba barbaarka gaashaamad aad u mahadsantihiin Soomaaliya wax yar ii dulqaata waxaan ku soo dhaweynayaa nabadoon Axmed Diiriye oo asag بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله dadkii hadlay wuxuu qabaa waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa uu magacaabay oo qiimiga yaqaanaha leh Xasan Cali Khayre waxaan leenahay ilaahay idinka dhigo kuwii noo abshira ilaahay idinka dhigo ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay sida hore u yiri farakudaaga iyo hanka laga daayo madaxda inkastoo hadda kuwa kan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay dhawaayeen magacawgoodu waxa ay iyo wax eedaynayaan arag misna waa ku sii talbixinaynaa amaanta iyo wanaagga dadku isku jeclaadaa hanta iyo xumaantana waa isku nacbaadaa han iyo xumaan ha sheeginina adinkoo niyadsan oo qalbi fiican shirka aad gashaan iyo xafladaad qabataan iyo meesha isugu timaadaanba madaxdeena adeeca oo ammaana oo hor haydi ka ahaato waxaa la yidhi ducadu waa qowliye iyo qalbiyaa la yidhi qowliye waxaa la yidhaahdaa magdii la yidhaahdo fali wali ay allah ku siiyo qof
adkayso. مدن حسن علي خير يا لو بسود وينيا نبضوننا عنك كأه بنادر يقودها صوماليا runtii maanta isu soo xilqaamay inay qoraxdaana la soo istaagaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidaasi la mid ah madaxda gobolka banaadir guud ahaan adiguna waxaan leenahay waa mahadsantihiin naafadii gobolka banaadir oo aan weligood qoraxda ee bannaanka aan lagu arag inay cid taageeraan ay soo dhoweeyaan oo maanta boorarkooda wato soo dhowaynta mudane xasan khayr idinkana waxaan leenahay waa mahadsantihiin dadweynahan reer gobolka banaadir ee degmooyinka kala duwan ka yimiday ee saaka halkan qoraxda u soo istaagay inay taageeraan ay shucuurtooda muujiyaan waddaniyadeed adigana waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidaasi la mid ah barbaarta gaashaaman ee nuurisay goobta bannaanbaxa nuurisay idinkana waxaan leenahay ilaahay idinka abaalmariyo erayadiinna wanaagga badnaa iyo gubaabadiinna idinkuna waa idin mahad celinaynaa sidaasi la mid ah bacda saxaafadda oo saacad kastana garab taagan qorahdayna iyo kelimaadkaynana baahisa baahidayna iyo cabashadaynana gudbisa idinkana waxaan leenahay waa mahadsantihiin intaan markaan ka gudbo ciidamada qalabka sida ee hay-adaha amniga ee saacad walba ayagana na hor socdo nana gadaal socdo oo amniga gobolkan iyo shacabkaani naftooda iyo wakhtigooda u huro ayagana waxaan leenahay ilaahay beddel khayr qabaa siiyo waxay dawladdan ka sugayaan allaha ka sahlaan leeyahay dalkaani waa dhaqaaqay wuxuu marayaa meel fiican ayuu marayaa soomaali maanta way ka gudubta qabiil iyo qabyaalad in wax lagu xiro soomaali way ka gudubta maanta in qabyaalad iyo qabiil wax lagu taageero soomaali waxay aragta danaheeda waxay ka aragta dawladnimo dawladnimadaas ayaana na deeqda cid alla iyo ciddii noo hormartay dawladnimada noogu hormartana ayadaasaan daba taagnaanaynaa weligay waxaan leenahay madaxweynaha soomaaliya waan u mahad celinaynaa doorashadii uu doortay iyo xuliddii uu soo xulay mudane xasan cali khayre oo magaciisa aad ka dheehan kartiin waxa la yidhahdaa wax khayr ah waxaan leenahay waa nin soomaaliyeed waa nin waddani ah waa nin taariikhdiisa la yaqaano waa ninaan isleenahay mudane farmaajo garabkaaga intuu istaago oo culayska lagu igmadeeyo kula qaadi doonaa ayaan isleenahay annagana sidaasi la mida annagoo isku duuban ayaan la shaqaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo waxaan aaminsanahay soomaalidu way soo daashay laakiin dalka maanta wuxuu marayaa meel fiican waxa waaye waa xag laysu dhiibaayo maanta adaa joogo biritana qof kalaa joogaayo saa dambana qof kalaa joogaayo kiishada jooga waa fiican yahay ka maanta jooga waa fiican yahay kan biri jooga sa u fiicnaado maxaa yeelay ma fiicnaa kane kan biri imaanaayo kan maanta jooga haddausan fiicnayn marka waxaan leenahay madaxdayni maadi ha ka gaarto suuro gelisay dalkan inuu mar labaad cagihiisa dhulka saaro oo dhinacii dawladnimadaan u dhaqaaqno labadi kun laga soo bilaabo ilaa iyo hadda waxa waaye waa laysu dhiibow hayaa ninba u dhiibow hayaa nin kastana si nabadow ku dhiibayaa si nabadowka kalena ku soo dhaweeyo hayaa taasna waa horumaraan gaarnay waxaan waa shacabka la'aantiis dalkaana ma dhaqaaqaayo dhammaantiin wayna salaamaya